بسم الله الرحمن الرحيم داود يا الكسود وادا تيفي عالميغا ايرو تيفي برنامج كا مانتا اينو فردنا هالكان اينو دونيني انان برشودة سومالي دوشو تبينو وحالي دادا ارليو تودي اما ارليا دا مانتا دابعا ارليو وحا لغوت الماما ان اي تاي انون كا اما هالكا ايكسو جيدان برشودة لو يغانو غدو برسيغا ارليو وحا كوداعي برنامج آدياد looga soo shaqeeyay kaasoo lagu jaangooyay siyaasadii saamaqaybsiga ee lagu magac daray shirkii Berlin Arlio waxay ka mid noqotay wadamadii loo kala qaybsaday hanaankii loo yaqaanay gumeysiga wadamadaas oo kala ahaa Faransiiska iyo Ingiriiska hadii aynu dib ugu noqono qaybta aynu doonayno inaan caawa ka hadalno waxa weeyaan Arlio qaybteedii loo oran jiray British Somaliland Protectorate ama ulkii Soomaaliyeed ee dawladda Ingiriiska gumeysanaysay Arliyo today waxaa igu martay maanta mudane Abdirahmaan Abdullahi Amin oo ku magac dheer Abdi Atam markii hore Abdi Atam ku soo dhawaaw TV-ga Airo iyo barnaamijka Arliya today waa dhawaay Faisal aad baad maantaay waa hagaag inta kadib hadii aynu halkii ka sii wadno dabcan waxaanu doonaynaa in aynu jeexjeexno ama aynu wax ka sii ogaano waxyaabaha buddiga u ah jiritaanka ummadda ku dhaqan deegaanada Arliyo hadii aynu ku horeyno dhulka aynu ugu yarnay British Somali Protectorate ama dhulkii Soomaaliyeed ee uu dawladda Ingiriiska gumeysanaysay dhulkaas oo ah dhul taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed ayaynu doonaynaa inaan marka hore su'aashayna koobad wax ka weydiino mudane Cabdi Atam bal inuu wax naga jagacsiyo ama wax naga taabto mudane Cabdi Atam waxaan doonaynaa wax ka weydiiyo Somaliland marka laga hadlayo waa maxay horta Soomaaliland ma deegaan ba ma dad ba ma gobol mise waa geography waxa la isku yiraahdo Soomaaliland bismillaahir rahmaanir rahiim Faisal aad baad maantaay hadii aad waxay ga weydiisay Soomaaliland Soomaaliland waa qaran jira imika oo horena u jiri jiray haddana markii ugu dambeysay 1919kii xornimadii uu qaatay 6-dankii ee uu ahaa hooyadii Soomaali oo dhan ugu horeeyay dad xurriyad qaatay ugu horeeyeen ay mar labaad la soo noqdeen 1919kii waana dal jira oo geographically iyo dad ahaan iyo u jira system ahaanba waa hagaag wali qaybtii koowaad ee su'aashayna aynu ku jirnaa mudane Cabdi Atam dabcan dhanka kale hadeen iska taagno waxaa jira in Soomaaliland ay xurriyadeedii qaadatay 26kii Juun 1906kii misna koobdii July ay ku biirtay qaybtii kale ee loo oran jiray Italian Somaliland dabcan halka waxaa ku gunaanadmay ama ku baabay ama ku dhamaaday wixii loo oran jiray dhulkii Ingiriiska ee uu gumeystay kadib waxaa dhacday in dawlad wadaag ah oo koonfurta iyo waqooyiga ay bahoobeen halka lagu yagleelay dawlad cusub oo ummada Soomaaliyeed ay u wada dhantahay si marka loo raadiyo saddexdi qaybood kale ee magnaa Soomaaliland inta ay arinteeda aysan dib u soo noqon waadiga sheegay 19kii inay dib u soo noqotay waa ayay cidda ay Soomaaliland dib u gala soo noqotay ayaheedii ama jiritaankeedii ama qaranimadeedii maadaama ay ku biirtay ama ay wada midoobeen dadkii loo oran jiray koonfurta Soomaaliya ama ummadii Soomaaliyeed maxaa sababay in ay ka go'do ama ay gooni isu taagto iyadoo qarankii Soomaaliyeed uu diihaal iyo dhibaato iyo daranyo ku jiro maxaad u maleynaysaa marka in mar labaad ay dib u soo noqotay qaranimadeeda ama gooni isu taaga waa maantaay Faisal sida aan markii horeba ku sheegay Soomaaliland waxay ka mid ahayd shantii Soomaaliyeed ee hore u jiri jiray ee ay ka mid ahayd Soomaaliland Southern Somalia oo ahayd qaybti Italian gumeysan jiray Djibouti oo ayna qayb Soomaaliyeeda NFD oo ahayd Soomaali ku noolayd iyo Ethiopia oo ay dad Soomaaliyeed ku noolaayeen oo iguna ka mid ahayd shanta Soomaaliyeed runtii labada xornimada qaatay ee ugu horeeyay waxay ahaayeen Soomaaliya iyo Soomaaliland markii ay qaateen saad sheegtay way isku biireen 1 July 1906kii waxa dhacday maamul doorashooyin baa dhacay xilligaas maamul dimuqraadiya ka bilaabmay nasiib darro 1906kii waxa dhacay afgembi baa dhacay military qabsadeen Soomaaliya kadib markii military qabsadeen muddo si fiican bay socotay oo waxaan wada karnaa horumar bay gaadhay Soomaaliya
لكن مركي تقال كيس 77 وحي كدن بي نصيب دره أدوين با داعدي واحد داعدي إن عيدان كيس سوماليات سمي سمي عيدان قرانها إن او سومالي كردigo إسكو عدو كردigo او اي كوه قامنين يعني أرين تاسيادا داد كي مركا حكم كهي و أها جنرال لدي و أها عيدان كسوماليا اي حكم كي قابسدين dabeedna ay sameeyeen wax dhibaato weyn ka sameeyay wadankii burburna dhacay burburkii oo aakhirkii keenay in Soomaaliya ay kala burburto oo dad ahaan iyo dhul ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo si walba uu burburo aakhirkiina lagu kala yaa 1919kii Soomaaliya wixii la isku oran jiray kadib waxa dhacday dadkii qoyiga deganaa markii hore loo oran jiray British Somaliland ku biiray Soomaaliya waxay goosteen marka in ay xornimadooda dib u soo noqdaan maadaama ay ku hungoobeen wixii ay markii hore dhiseen ay iyagu waliba hoggaanka u ahaayeen ay Soomaali isku timaado maadaama ay ku hungoobeen waxay go'aansadeen in ay markaa dib u soo noqdaan xornimadoodii qarankoodii dhistaan ay ku dhawaaqaan in ay qaran gooni isku taagay ay noqdeen mar labaad taas ba keentay in ay Soomaaliya Soomaaliland ay mar labaad dib u soo noqoto xornimadeedii een waa hagaag een wali qaybti ayaynu ku gudo jirnaa oo aynu doonayno inaanu bulshada u iftiimino waxyaabo badan oo ka daahsoon een dabcan gooni sutaaga qudhiisa dad badan oo Soomaaliyeed ama dad badan oo ree awdal ama ree sool ama ree sanaaga ma aaminsano jiritaanka Soomaaliland marka laga hadlayo ummadii marka ay aayaheeda ka tashanayso waa in uu jiro dad hoggaamiyaal ah ama hormuud u ah oo jaangooya siyaasadda dadka lagu dhaqayo tan iyo maanta meel ay ku shireen qabaailada waaweyn ee Soomaaliland degan ama gobolada waqooyi degan oo ay aayahooga kaga tashadeen oo ay codkooda iyo shacabkooda iyo rabitaankooda meel lagu jaangooyay ama dastuur lagu qoray ma jirto dabcan waxa ugu muhiimsanaa waxa weeyaan markii laga yimid shirkii qaaxo ka dhacay dagaaladii gobolada waqooyi ka socday kadib waxa dhacday beeshii hoggaaminaysay markaa SNM ee beesha Isaaq in ay qaaxo ka soo saartay qodobo muhiim ah kuwaas oo noqon doono kuwa lagu dhaqi doono marka ay Soomaaliland gooni isu taagto bal gubadle waxa ka dhacay shir labaad kaasi oo asagana qeexayo saamiga ay beelaha Isaaq ku lahan doonaan Soomaaliland halkaasi qabaailada kale hadii aan Carabaawa Gadabursiga dhulbahantaha Warsangeliga Ciisaha iyo beelaha kale degan goboladaasi midna kama uusan joogin midna kama uusan hadal saamiga uu qaadan doono ka markii laga yimid waxa xigay shirkii burco oo ahayd aafadii ama burburkii qaranka Soomaaliya dhamaan beelaha Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi degan way hubaysnaayeen waxayna lahaayeen jumhado markaasi ama aragtidooda yaani dhoofiya ama ka hadla kadib shirkii boorama waxa uu ahaa shirkii ugu horeeyay ee ay dad yaani macquul ah ama odayaal ah isugu yimaadaan laakiin shirkaasi waxa lagu tirayaa asaga qudhiisa inuu yahay jabkii sagaalad ee ku dhacay bulshada loo yaqaan Gadabursiga ama ummada ay ka soo jeedaan Arliyo shirkaasi wuxuu ahaa sida ay ka hadleen ragii markaa joogay waxa ugu muhiimsan inuu ahayd nabadeynta beelaha Isaaq ee isku dilay magaalooyinka Sheekh iyo Barbara iyo Hargeysa iyo Burca laakiin loo saga soo guriyo noqon doono la soo iman doono in wax Soomaaliland iyada dib loo dhisan doono beelaha Soomaaliyeed ee gobolada degana ayuhooga iyo danahooga laga wada hadli doono tii ayada ahayd ayay maanta tan iyo maanta 25 sano arinta ku socotaa ma waxaad leedahay marka mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aamiin Soomaaliland dadkaasi ama baahiyahaasi ama hufitaankaasi iyadoon la marin oo aan dadka codkooda dib loogu celinin ayaa waxay noqotay qaran jira oo qof walba uu ogol yahay Maatsin Faisal horta waa nasiib darro in dadka qaar aaminsan yihiin waxa soo dhaniyay in wax kaba ka jirin oo systemka samaysmay ee 1919kii samaysmay in aanu waxba ka jirin oo ciidii wadatay in dadka qaar aaminsan yihiin anuu taa nasiib darro aan arkaa 22 sano oo ka horeeyay oo uu madaxweyne Siyaad Barre haystay dalka la naxariistay waa 22 sano ayay ahayd way ka yareed imiga 25 sano ee Soomaaliland jirtay waxyaabaha u qabsoomay Soomaaliland uma ay qabsoomin 22 sano ee ka horeeyay waxa weeye marka dagaal dhaco adduunka dagaalku ka dhaca meel kasta mucaaradu ka bilaabma dawladda way burburaan dawladdi burburay inbay Soomaaliya ka kamid ahayd mucaaradkan SNM ee dhulka qabsaday markaasina de mucaaradadii Afrika dawladdi FNB
unbay kamid ahayd moogtahay laakiin waxa gunta ah waxa weeyeen maanta inaan ka hadal lahayn tahay qabsashada SNM kadib maxaa ka sameysmay Soomaaliland Soomaaliland waxa ka sameysmay nidaam ay u dhayhiin qabiilooyinka degan Soomaaliland oo dhan waxa la isku yimid shirkii bur amarkii ugu horeeyay horta waxa ka wareeyay berbero oo gogol ahaan ahaa burca ku xigtay burco cid ka maqnayd oo Soomaaliland himay jirin haday tahay dulbahanti haday tahay warsingeli haday tahay isaaq haday tahay gedebursi haday tahay ciise waa loo dhanaa burco wixii ka dhacay waxaana la isla qaatay marka in la dhiso qaran Soomaaliland oo dib loo soo celiyo Soomaaliland jiritaankeedii kadib waxa ku xigtay shirkii Boorama shirka Boorama wuxuu ahaa wuxuu socday shan bilood buu socday shan bilood lama oran karo beela lagu heshiisiinay beelaha lagu heshiisiiyey markii hore way saysteen beelaha isaaq markay wadanka soo galeen laakiin markii dambe waxa looga daadegay in la dhisto system ayaa looga soo daadegay waxa la guulaha la gaaray waxa kamid ahaa in SNM oo laba sano soo haysatay dalka oo aynu ogeyn siday wax u waday oo dalka maartay mushkilado waaweyn markaa ay ka taagnaayeen oo daydaygu meel walba joogay oo dadka la dhacayay oo dadka la dilayay oo dadku isdilayeen oo qabiil qabiil isku dilayay in lagala wareego xukunkii sababii xukunka lagala wareegay SNM waxa kamid ahaa SNM waxa haysta Cabdiraxmaan Tuur musharax buu ahaa waxa kale oo musharax ahaa ninkii loo oran jiray Cumar Arti Qaalib iyo Maxamed Xaaji Ibraahin Egaal Cumar Arti Qaalib waxa uu markaa ku andacoonayay isagu uu doorashadiisa markuu doonayay in la doorto wuxuu yidhi maadaama SNM uu heeliyay oo maalintii ay dowladdiisii aad baray burburtay aan idhi SNM ha isku dhiibaan gobollada waqooyi ciidamada jooga waxa sameeyay saasanadii ku heeliyay marka waa inaad ugu doorataan buu yidhi Cabdiraxmaan Tuurna wuxuu yidhi anuu nin SNM aan ahay dalkaana soo xoreeyay maadaama dalka soo xoreeyay waa inaan lay doortaa buu yidhi labada sano laygu daraadana shan kale waxay ilaaween in dad kale wax la leeyihiin bay ilaaween runtii haddii og yihiin in dadka wax la leeyihiin waliba ay ka yihiin shirgudoonka oo uu ahaa sheekh Muuse Jaamac Guudaad ma ayna yidhaahdeen sidaa maxaa xajiraal cigal nin siyaasi iyo rugcadaaya buu ahaa oo in badanna soo shaqeeyey uu ka aragti dheera wuxuu isagu yidhi waa reer awdalow ama gedabuursow ha la caafiyey buu yidhi waxaa dhacday buu yidhi inaan idinka eexday markii aan ra-iisul wasaare ahaa inaad idinka eexdo oo jagooyinkii aan qaybinayay gedabuursi waxa siiyay wasiirkii waxbarashada oo ahaa Aadan Isaaq markaa anigu waxaan islaa buu yidhi boos aan waxba u tarin si laakiin waxa dhacday buu yidhi in Aadan Isaaq xilligii uu joogay in dad badan oo aqoonyahan u gedabuursiyey ay jaanis helaan waxbartaan waa kuwii maanta buu yidhi kuwa aan ka tallaabsan lahay ee meel walba i hortaagan buu yidhi ilaa kuwa aan nagu soo biiraana dee waxba noqon mayno sidii baa lagu doortay oo ku noqday maxamed xaajir ee hal madaxweyne ku noqday haddii ay markaa ay tahay meel isaaq leeyahay ama SNM leedahay dee Cabdiraxmaan Tuur baa la doonan lahaa ama Cumar Arta la doonan lahaa oo sheegtay inuu u heeliyay SNM waxa dhacday markaa madaxweyne ku xigeenkii wax laga dhigay Cabdiraxmaan oo Cali Faarax oo isagu ka soo jeeday markaa SNM tan la socday kadib waxa dhacday in muddo ah laga soo bilaabo 93 ilaa iyo la soo gaariyo 96 97 awood mulahayna Maxamed Xaaji Ibraahin Egaal waxa ku haystay meesha nimanka loo jiray Alan Asta group laba group baa la kala ahaa markaa groupkii SNM iyo non SNM baa la kala ahaa groupkii non SNM direct rugu cadaaya ku jiray oo dawladdu hore la soo shaqeeyay oo aqoon loo maartay waxan u bisilo ayaa ku jiray waxay soo socotaba waxay markii dambe ku guuleysteen inay ka nadiifiyaan waxa la wixii calan asluurin jiray ee SNM la shaqeeyay inay xukunkii ka nadiifiyaan maadaama aanay ahayn dad ay u arkeen inaanay isku wadi karin dadka sidaas baa aanay ku guuleysteen waxa kamid ah ragii markaa demesha wasiirada ka ahaa ugu awooda badan leh Muuse Biixi Cabdi gudoomiyahan xisbiga kulmiye waxa kamid ah Cabdiraxmaan Cali oo isku haystay saddex jago madaxweyne ku xigeen buu ahaa wuxuu ahaa wasiir gaashaandhig u ahaa iyo wasiirka amniga inuu haaban malane wasiirkan lagu haystay saddexda boos bis ku haystay ninkan Muuse Biixi Leedhaana wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha buu ahaa waxa dhacday in laba jeer Maxamed Xaaji Ibraahin Egaal ka eriyo jagada uu haddana soo celiyo maama aanaba markaa jirtay oo Maxamed Xaaji Ibraahin la weydiiyo la yiri maxaa dhacday ninkan marna waad eriyaysa marna waad tuucinaysaa markaa wuxuu yiri nin baa gabadh kufsaday buu yiri gabadhii markuu kufsaday baa ka xoog roonaatay buu yiri markaasay xaq xagatay buu yiri
wejigiis iyo dhulkiis oo dhan bay ka hagaagtay markaas la weydiyo maxaa dhacay baa lagu yiro wixii waa isla rafashadii marka waan isla rafanaynay buu yiri wanaagigama ahayn buu yiri marna soo celiyo marna aan eriyo buu yiri marka system ka samaysmay anigu waxaan aaminsanahay inaanay SNM lahayn ay dadkii wada deganaa Soomaaliland ay dhammaantood u dhanaayeen weliba ay ku guuleysteen markii dambana in wixii loo oran jiray anaa soo halgamay iyo anaa SNM ahaa iyo laga tirtiray oo la gaaray heer dadku ay dimuqraadiyad wax ku qaybsadaan ay wax wada yeeshaan uu qofku maaragtay xor yahay wuxuu doonayo inuu noqdo anuu taasan aaminsanahay runtii waad mahadsantahay waa hagaag waxaynu kusii durkaynaa qeybaheennii dhexe ee barnaamijkeena aynu ugu magac darnay Arliya Today ama Arliyada Maanta waxaana noogu martay Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aamiin oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo ku nool ariga Ingiriiska khaasatan magaalada London halka ayaynu kasii wadaynaa dabcan arinta aad ka dhawaajisay ayaan doonayna wax ka weydiiyey mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aamiin taasoo ah arinta Maxamed Xaaji Ibraahim Ciyaal doorashadiisa kadib boorama waxaa ka dhacay heshiis qabaa'ileed kama dhicin heshiis qarameed oo waxaa isugu yimid qabaa'ilo wada degan ama wada yaala gobollada waqooyi heshiis qabaa'ileedkaasi waxaa kasoo baxay artikalo ama waxaa kasoo baxay xeerar ama nidaam baa kasoo baxay kadib wax yar kadib Maxamed Xaaji Ibraahim Ciyaal waxa uu ku dhawaaqay in gobolka Saaxil oo ah gobolku asaga kasoo jeeda ahaydna degmo ka tirsan gobolka waqooyi galbeed inuu gobol u magacaabo heshiis qabaa'ileedkii boorama ka dhacay kuma jirin in qabaa'iladu ay gobollo ku magacaaban karayaan ama ay gobollo samaysan karayaan dadka reer awdal oo marka marti loo ahaasaa joogtay shan bilood meesha loo fadhiyey dhaqaale badan awdal ama shacabkeeda ama hooyada caanaha keenta ama hooyada tomaanada iibiso dhaqaalaheedii ama lacagaheedii ama waxay ku tabaruucaysay ay ku baxday kama aysan hadal dadka reer awdal in ay iyaguna taasi ay ahayd mid ka hor iman karaysa nidaamkii qabaa'ilada ay wax ku qaybsadeen haddii marka aan u soo noqdo Maxamed Xaaji Ibraahim Ciyaal marka lamaan la oran kareen waxa uu u heeliyay dadkiisii qaasatan beeshiisii ama jeesku asay ka soo jeeday isagoo u ahaaneeyay ama siiyay ama u furayba albaab cusub oo ah inuu isugu daro gobol iyo dekadii ugu weyneed gobollada waqooyi ee marka amba jirtay ama maantaba jirto mar labaad ma la oran kareen wuu u heeliyay oo wuxuu ka heeliyay shacabkii walaalaha ahaa ee Boorma isugu yimid su-aashu waa laba qaybood baad isugu dartay Faisal waxaa tidhi boorama waxaa ka dhacay heshiis qabaa'ileed taa inaad ku noqoto runtii may ahayn waayo waxay haddii ay heshiis qabaa'ileed tahay dexug dowlad laguma magacaabin madaxweyne laguma doorteen baarlamaan laguma sameeyeen Maxamed Xaaji Ibraahim Ciyaal wuxuu noqday madaxweyne la doortay oo jira ayuu xilligaa noqday waxa weeye madaxweynuhuna runtii xaq buu u leeyahay waa waxyaabaha dastuurigu siinayo inuu ama gobol magacaabo ama degmo magacaabo ama wasiir magacaabo ama magacaabo maxayday hay'adaha kale ee dowladda inuu magacaabo xaq buu leeyahay baarlamaanka laakiin ku xiran tahay iyo sharci dejinta ay ku xiran tahay inay waxa madaxweynuhu keenay ama ansixiyaan ama diidaan marka aan waxaan oran karaa haddii la diidi waayey oo marka baarlamaankii jiray marka aanu diidin dee xaq buu u leeyahay inuu marka socotiyo oo la ansixiyo waana loo ansixiyey arintaas iyada taasi waa taas xagga hilimaadka dee kolley waa dhici kartaa inuu isagu islahaa beeshiisa u heli fiqimo ma axdaba baahdiina ma mooga marka ninka madaxweynihii dee isagay ku xidhan tahay waxa uu sameynayo runtii marka isagu wuxuu uga jeedaa ma daacada ka ahaado haa jiraado gobolka Saaxil waa gobol weyn way kala guuri kartaa waqooyi galbeed laba gobol bay noqon kartaa maadaama dekedi weynad ku taalo caasimadiina ku taalo ama haa jiraado u heeli reerkaagi anu markaa deeg runtii ma sheegi karo wuxuu u jeeday laakiin dastuur buu xaq buu lahaa dastuurkuna wuu siinay inuu magacaabo baarlamaankana dastuurku wuxuu siinay inuu ama diido ama ansixiyo waa hagaag hadaan inta kaga sii gudubno waxaan u imanayaa dabcan bulshada ku aabsata Arliya ama qoomiyadda Gedabuursi saan hore u sheegnay waxay ku dhaqantahay ama ay degantahay saddex wadan Soomaaliya, Jabuuti iyo Ethiopia. Taariikhda ama sooyaalka ummadda Gedabuursi waxa uu ku xardhan yahay meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Waxa ay ka mid ahayeen halgamayaashii ama buddegayaashii ummadda Soomaaliyeed u halaagmay dad badan oo iyaga ka mid ah u waayay naftoodii iyo maalkoodii. Dad badan oo iyaga ka mid ah waxay ku waayeen deegaanadii lahaayeen. Shacabka Arliyo waxaa lagu tilmaamaa 182 sano inay kasoo wareegtay maalinta gacantooda laga saaray saldanadii ay lahaayeen waa milal kasoo mililay ama kasoo dareeray boqortooyadii adal oo kadib markii dambe isu beddeshay saldanad ku saleysan qaab ugaasnimo
dadkaasi arliya qaybteeda ku dhaqan gobolada waqooyi ama dhulkii Soomaaliland isku oran jiray waxaa ku dhacay diihaal fara badan iyo dhibaatooyin badan. Waxaa u gooni ahaa abaaro la oran jiray Arbaca iyo Khamiis oo mararka qaarkoodna isku sidkana mararka qaarkoodna kala gadisnaa. Waxaa intaa u dheeraa cadaadis badan oo ay kala kulmeen dowladda Ingiriiska. Waxaa kaloo intaa sii jiray iyadana in qaab siyaasadeed ay mar walba loola dagaalamayay shacabka Gadabursi ee ku dhaqan gobolada Awdal iyo Waqooyi Galbeed. Waxaa jirta maanta waxyaabo badan oo jahwareer oo ku dhacay, taasoo ugu muhiimsan dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo hoggaanka guud. Su-aasheeda waxay tahay ummadda Gadabursi ee gobolada Waqooyi Galbeed, degmadiisa Gabiley ilaa iyo Wajaale dhulka intaa u dhexeeya ku nool iyo gobolka Awdal, waxbaa ka maqan mise waxbaa iyaga ku maqan? Waad mahadsantahay Faisal. Taariikhdii hore aad ka sheekaysay runtii taariikh weyn buu lahaa ay lahaan jireen dadkan aad soo tilmaantay ee degan gobolada Awdal. 1984-kii ba ahayd xilligii heshiiskii Sayla ay Ingiriiska la galeen, heshiiska oo ay seexeen niman ugaasiya ah iyo niman kale odayaala oo ay la galeen dowladdii Ingiriiska xilliga. Waxaa ku soo xigtay xilligii la oran jiray 1956 xilligii Ingiriisku bixiyey reserve area. Waxaa dhacday inay halgankaas laftiisa qayb ka qaateen oo ay 12 oday ka soo baxeen degmada Awbare oo ay ilaa intay boorama yimaadeen markii dambena ay u sii gudbeen Hargeysa ilaa Burca ay tageen. Dabadna halkaa xornimadii Ingiriiska la iskaga xorinayay ay ka bilaabantay 1960-gina sida ay kaga tirtireen Ingiriiskii kaga eriyeen meesha. Marka door weyn bay runtii ku lahaayeen qabiilkan Gadabursigu xornimadii iyo halgankii dhulkan Soomaaliyeed. Taa adaa hore u sheegay, adaana kulley dee waxaan malinayaa information intaa ka badan haya. Waxaa jirtay yadna in ay markii dambe dhismihii dambe Soomaaliland ay hormuud ka ahaayeen, oo haddana iyagu jirin anu waxaan aaminsanahay inaanay Soomaaliland dhisanteenba haddaynay qabiilka Gadabursigu joogin markaa xilligaas, oo aanay u gundhigin, oo aanay maleeshiyaadkii iyo wixii aanay nidaam lagu tirtiro oo doorasho aanay keenin, oo aanay 5 bilood ku haynin dadkii isdilayay halkaa, dabeedna aanay dowladnimo ugu sameynin, maay dhacdeen maan leahay. Su-aasha ah ma waxbaa ka maqan mise waxbaa ku maqan? Dadku markay waxdooda leeyihiin dee waxna way kugu maqnaan karaan, waxna way kaa maqnaan karaan. Waxaanse aaminsanahay sidaad sheegtay in wax ka maqan maanta ay badan yihiin. Wax ka maqan sababta badisayna waxa weeye mar walba waxay ka fikiraan iyagu siday wax u dhisi lahaayeen. They don't think inay wax baabiyaan. Marka had iyo jeer waxay ka fikirayeen siday dadkan u dejin lahaayeen. Dadka markaad dejinayso waa inaad waxyaabo badan aad ka tagtaa, waxyaabo badan waa inaad aad ka tanaasushaa. Marka tanaasulaadkii faraha badnaa waxay markaa u keeneen inay xaq ay leeyihiin iyagu waayaan. Marka waa suuragal inay dadana maanta leeyihiin waa lana dulmay, laakiin anigu waxaan aaminsan lahaa nama dulmine, taa iyagu baa isdulmiyey, ayagoo isla wax hagaajiya ayay isdulmiyeen. Marka arintaasna dee sida ay u furdaaminayaan ama wuxuu ula soo noqonayaan ayagay ku xidhan tahay. Mar walbana waxa weeye adigu waxaad adigu doonaysa iyo waxaad doonaysa inaad gaadho aday kugu xidhantahay, qofka kale kuma xidhna. Haddaan anigu maanta go'aan gaadho inaan wax sameeyo, dee go'aankaana iska leh, cid ikhasbi kartaa ma jirto. Qabiilkaadagna ma jiro, Soomaali baynu nahay waan isnaqaanaa, qabiilna qabiilka ma adka. Haddii ay qabiil iyo ama macaarid iyo dowladda islaayaanna waxa mar walba waxa guuleysta macaaridka guuleysta, maxay u guuleysanayaan? Waxa way mabda bay aaminsan yihiin, ama qabiil ha ahaado waxay aaminsan yihiin, ama mabaadi kale oo kasii fog ha ahaadaane waxay mar walba ka guuleystaan dowladda. Marka hadday doonayaan inay Gadabursi wuxuuga ka maqan ee dadku sheegayaan anuu ma aaminsanayn inay wax ka maqan, waxa iyagu aan iska maqnaysiin inay ka maqan yihiin, way la soo noqon lahayn mar hore. Laakiin waa wax walaalnimo iyo isku tanaasul iyo wax noocaasi ku yimid weeye, wax xoog lagu kala haystaana ma jiro, anigu taasi aan aaminsanahay. Waa hagaag, isla qodobkaasi ayaanu dul taagannahay. Dabcan waxaynu niri ma waxbaa ka maqan mise waxbaa ku maqan. Waxaa jiro wax loo yaqaano yuasho iyo tabasho iyo cabasho, kuwaasoo ku saleysan ama ku jaangoon hanaanka siyaasadeed ama lahaanshaha waxa loo yaqaano Soomaaliland. Dadka reer Awdal saad sheegtay waa dad wax dhisa. Dadka reer Awdal waxaa lagu tilmaamay inay ka mid yihiin qabaa'ilada Soomaaliyeed kuwa dowlad ku noolka. Qofka markuu dowlad ku nool yahay waxa uu mar walba ka dhowraa nidaamka jira inay ama dhibaato soo gaadho ama carqalo soo gaadho, maadaama ay tahay naruurada ama nolosha keliya uu haysto. Waa hagaag, haddii markaa ay sidaa tahay oo ay mar walba yihiin dad wax dhisaya,
adduunyadu dadka hal abuur kale ama wax dhisa way ka tira yaryihiin dadka kale ee wax dudumiya ama wax burburiya. Dadka reer awdal markaama waxaad leedahay waxaa ka maqan waxa uu kaga maqan yahay nidaam xeer buu kaga maqan yahay, mise wax ay xeerinayaan buu kaga maqan yahay, mise ilduuf siyaasadeed buu kaga maqan yahay. Sidee baad mar labaad ugu jilcin karaysaa waxa halkaasi ka maqan inanka maanta jaamacadda ku jira ama inanka doonaya inuu siyaasi noqdo? Sidee buu u sugi karayaa hilaaca halkaa ka bidhaamay ama waxa halkaa kaga maqan? Sidee buu u sugi karayaa? Sideesoo loogu oran karayaa arintaas iyo arintaa iyo arintaas jirta adigoo laba kelmadood ka soo qaadaya? Waxaan u malaynayaa waa ka jawaabay su-aasha. Waxaan idhi waxay ku maqan yihiin waxbay xeeriyeen, bilowgiiba way xeeriyeen, dabeedna way la fogaatay inay wixii dib isku soo celiya, laakiin taariikhdu iyadaa isqortaa. Maanta waxay taagan tahay waxa ka socota waddankii, diiwaangelin baa ka socota. Waxaa la doonayaa in doorasho lagu galo one man one vote. Marka sida ay u galeen diiwaangelintaasina si fiican bay runtii u dhacday. Tabashadii iyo oohintii way dhammaateen, aanu aaminsanahay, iyo cabashadii way dhammaatay. Maanta waxay taagan tahay waxaad adigu la soo baxdo ayaad leedahay. Waxa weeye in xisbiyada la galo, xisbiga la danaynayo inuu xaqaaga iyo waxaaga nidaamkaaga ku siinayo inaad gashid, codkaaga aad siisid, wixii aad awood iyo dhaqaale uu kaaga bahayay aad siisid, dabeedna waxaaga halkaa dhow toole adaa kala xisaabtamaya, halkaa kula dhaafi maayo. Waxa weeye madaxweyne Siraayo markii doorashada gelayay wuxuu ku gorgortamayay waxyaabuu dadka u bandhigay waxaa ka mid ahaa in uu xisbiya furi doono. Rag baa markaa ku raacay sidaas, xisbiyadii baa la furay. Maanta in lagu raaco weeye xisbiyada maanta in lagula gorgortamo maxaad bedelaysaa? Oo ay maanta ayay u dhowdahee ay dhacsadaan waxooga, iyagoon dagaalamin, iyagoon cidis jiijiidan, waxa weeye codkooga iyo doorashadooda ayay wax ku heli karaan maanta. Marka maanta la sixi karaa, anu maanta yaan aaminsana inay taagan tahay xilligii wixii lala soo noqon lahaa. Waa hagaag. Haddaan intaa kaga sii gudubno daawadayaal, barnaamijka Airo TV aad ka daawanaysaan ee aanu magac darnay Arliya Today ama Arliya Maanta, waxaa haddaan dib idin xasuusiyo noogu marti ah aqoonyahan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aamiin oo ku magac dheer Atom kuna nool magaalada London ee cariga Ingiriiska. Inta haddaan kaga sii gudubno mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aamiin, waxaa jirta wax la yiraahdo kaalinta labaad. Haddaan kaalinta labaad fasiro, dabcan waxaa jira iminka dadkan Arliya aynu ka hadlayna ee ku dhaqan gobollada waqooyi ee deegaan ahaanu Ilaahay ugu dejiyey gobolka waqooyi galbeed qayb ka mid ah iyo gobolka awdal, waxaa jirta laga soo bilaabo min muddo aba in ay ku gorgortamayeen ama ayba ku suntameen ama ayba noqdeenba inay mar walba u ordaan kaalinta labaad ama madaxweyne ku xigeen ama gudoomiye ku xigeen ama wasiir ku xigeen ama maareeya ku xigeen. Arintaas ayaa jirta. Dabcan waxaa jirta marka in waxyaabaha qaarkood marka laga hadlayo haldoorka Soomaalidu waxay tiraahdaa awrka hore arka dambe sanqaadkiisa ayuu leeyahay. Ifafaale, waxaa jira waxyaabo kugu dhaliyay inaad siyaasi noqoto. Dabcan aragti baa jirtay, qof aad kaga dayanaysa siyaasadda ayaa jirtay. Dad badan oo dhalinyaro oo han iyo siyaasad iyo qable oo gobollada aan sheegayo waqooyi galbeed iyo awdu u dhashay ayaa jira. Dadkaasi waxaa hortaagan ama loo suntay ama meel loo dhigo loo xariiqay in ay ka bannaan tahay ama u bannaan tahay un kaalinta labaad. Maxaad arintaas kaalinta labaad kaga jawaabaysaa? Faisal mahadsanid. Anigu kolley ma aaminsani arintaas inaan kaalin labaad ku suntanahay. Dastuur qoray oo odhanaya dadkaasi waxay qaadan karaan kaalintaas labaad unbaa loo ogol yahayna ma jiro, heshiis kaloo lagu galayna ma jirto. Waxa weeye adigay kugu xidhan tahay meesha aad doonayso inaad aad u isgaarsiiso. Sidaan horeba u sheegay, waynu soo marnay madaxweyne ku-xigeen waan noqonnay runtii 8 sano, waqti ugu dheeraa baan ahayn. Madaxweyne Daare Yaale wuxuu ahaa madaxweynihiigu waqtiga dheeraa, 8 sano u haystay. Sida uu ku helayna dadka qaar baa yidhaahdaa dhaxal buu ku helay, anu ma aaminsanintaa, waayo 9 bilood bay ahayd xilligii dhaxalku haddii sidaaba loo dhigo. Laakiin doorashuu sameeyo intuu raganimo sameeyey buu calooladeegay. Wuxuu yidhi doorashaan qabanayaa buu yidhi, hala ugu kordhiyaa layidhi 3 sano, 3 sano iska haysa meesha uu diiday. Wuxuu yidhi doorashaan qabanayaa, doorashadii buu qabtay wuuna ku guuleystay. Mar labaad haddii uu si fiican u kaambeen garin lahaa, xataa anigu waxaan aaminsanahay inuu siilaayo ka guuleysan lahaa. Laakiin runtii ma sameynin, waxyaaba ku dhaliya aanu garan maayo anigu, laakiin kaambeyn fiican ma sameynin. Markaa lafteeda jaaniska isaga iska beerdeereen aaminsanahay anigu. Iminkii haatanna qof kasta isaga ku xidhan tahay meeshuu isgaarsiinayo, cid ku diidi kartaana ma jirto.
cid ka hor joogtaana ma jirto system iyo nidaam ka hor joogayaana ma jiro waxa ku xiran tahay shakhsiga iyo hankaaga iyo hamigaaga ku xiran tahay meesha aad gaareyso taasan kaga jawaabi lahaa waa hagaag hadan qodobka kale u talaabo dabcan waxa dhacday wax la yiraahdo dilal qorsheysan oo ka dhacay deegaanada imkaan sheegayo dilalkaasi waa ay badnaayeen laakiin waxaan ka xusi karaynaa kala shanaad dilkii ka dhacay intuu xasa dilay iyo gabiley oo halkan lagu gowracay weliba si ka baxsan birmageydada ama bini-aadanimada loogu sameeyey rag aqoonyahano iyo ganacsato ah oo hilbahooginta la jarjaray dabadeedna jawaano lagu guray dabadeedna dhacabtii laga soo baryay ay gaadhay in laga baryo in hilbahooga dib loo aasto waxaa ku xigay dilkii saameel ka dhacay ee oday iyo inankiisii iyo walaalkii meel lagu wada dilay dilkii ka dhacay garba dadar gargaare dil baa ka dhacay lughaya dilal baa ka dhacay saylac dilal baa ka dhacay dilalkaas qorsheysan oo isdaba socda oo dhan waxaa dhinac socda waxa loo yaqaano barabixin laga barabixinayaa ama lagu maaroduugayo shacabkan gadobursi ee ku dhaqan gobolladaasi amba awdal ha noqoto ama xuduudaheeda noqoto ama gobolka waqooyi galbeed khaasatan degmadiisa gabiley deegaanada caada iyo cagabar iyo wajaale ilaa iyo dhulka loo yaqaano kalabeed iyo dhulka hoose ee gubanka intaaba waxaa ka dhacay barabixin badan oo loo geystay bulshadaasi gadobursi ee dhulkaa ku dhaqan barabixinadaasi ama dilalkaasi qorsheysan reerkaasi gadobursi ama ka soo jeeda deegaanadaasi hadday somalilander yihiin hadday somalilan wax ku leeyihiin hadday cadaaladda iyo sinaanta ay dadka kale la qayb wax la leeyihiin maxaa u gooni yeelay in iyaguna ay noqdaan dad ooyaya ee la barakicinaya ee la dilaya oo aanan xaquuqda iyo xaqa ay ku leeyihiin waddankooga haddii ay somalilander yihiin ay u waayeen ama loo waayey cid xaqooga iyo dantooda iyo arrimahooga ka hadasho horta waa waxaad sheegtay oo dhan way jiraan dilalkaasi waa dhaceen waa waxyaabaha nasiib darooyinka ugu waaweyn ee ka dhacay somalilan bay ka mid ahaayeen inkastoo ay jirto dhulkii somaliya la isku odhan jiray meesha ugu roon ee ay amni ama uu ka jiro ama kala dambeyna ka jirto ama nidaam uu ka jiro ay ahayd haddana mar walba dadku isma wada raacaan dadkuna ma wada wanaagsanaa waxa weeye waxyaabahaasoo dhani way dhaceen aanu waxaan eedda ugu weyn saaraa mar walba xukuumadda xilligaa jirta siday tallaabo uga qaado waxa weeye haddii xukuumadda jirtaa markaa aanay tallaabo qaadin wixii uu sii soconaya waa mar labaad baadan lagu dhiiranaya anu waxay sii socdo waxyaabaha aan ilaa iminka aan laga jawaabin bay ka mid ahayd nasiib darro waxaan aada uga xumahay in falkii ugu xumaa markii uu dhacay inuu joogay dalka inuu madaxweyne ka ahaa nin reer awda leh maalintaana aada baan ugu xumahay inuu weliba uu ka qaadi waaya tallaabadii ku habboonayd maanta awood buu lahaa maanta ciidanka isagaa maamulayey dalka isagaa maamulayey inuu maanta tallaabadii ku habooneyd ka qaadi waayo aad baan uga xumahay waayo hadduu maanta tallaabo qaado wax dambe ma dhaceen saasay ku dhammaan lahayd ma uu qaadin runtii waxa ku xigtay tiisemeel baa ku xigtay taana waxaa joogay madaxweyne siilaan ayaa joogay inkasta oo uu waqtigaa tallaabadii uu daahir riyaal qaadi waayey uu dhaabay wax yar oo jananadii ciidanka haystayna eriyey rag badanoo wasiira markaa dalka kasoo noqdayna uu xeedxeeday haddana tallaabadii ku habooneyd kama qaadin iska laftiisu markasta anu markaa eedda waxaan saarayaa war haddii aad ilaahay jaanis kuu siiyey inaad madaxweyne noqoto dalkan inaad maamusho dastuur iyo sharci uu kuu siiyey inaad maamusho maxaa diiday inaad cadaaladda ku dhaqmi weydo inaad falka foosha xun leh meesha ka dhaca aad ka jawaabi weydo oo aad isku eegto dadku hadday isdilayaan waxa weye adduunka soomaalorta way isdishay anu mid baanan la yaabin soomaali waa isdishay meesha la yidhaahdo soomaaliya dhulkan dayn badan baa la isku dilay labada qabiile wada degee walaalaha ee jibriil abakor iyo reer nuur way isdili jireen weligoodba konton sanay jirtay waxaan dilmadani in badan baa iyaga laga dilay inna xaggana ka dileen mar walba waa dhacdaa marka taasi horta anu tan qabiilada lama yaabayo laakiin falalka foosha xunxun leh ee sidaa u dhacayaan ay tahay si maaragtay naxariis darra ah oo axmaqnimo ah oo bani aadamnimada ka baxsan marka la sameynayo waxa weyaan falalkaasoo kale wax la du qaadan kara runtii maaha waxay in laga jawaabahayd markiiba waay aday ku saameyn kartaa madaxweynaha ay saameynaysaa cid kasta oo dalka degan bay saameynaysaa marka waa nasiib daro inay ka jawaabi waayaan way tallaabadii ku habooneed ka qaadi waayaan ayagana ku eedeynaya anigu cid kale ku eedeyn maayo iyo dabcan ciddii falka fulisay oo iyadu mar walba ku eedaysan waxyaabaha ay sameeyeen de aan ilaahayna ku cafin doonin aan cid kalena ku cafin doonin waa hagaag waxaan kusii siqaynaa qeybaheena ugu dambeeya ee barnaamijkeena maanta noogu magac darnay Arlio Today oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Airo. Dabcan waxaa jira iminka doorashooyin ama olola siyaasadeed
oo xoog badan oo ka socda gobolada guud ahaan deegaanada waqooyi ama gobolada Soomaaliland waxa ugu ku ah hannaanka doorasho ama ololay waxyaabo cusub oo imika bariyahan ka dhacay dabcan deegaanada bariga gobolka Awdal waxa jirtay in dad deegaanka degan lagu marin hawaabiyo ama lagu lugoyo in la yiraahdo waxaad u soo baxaysaan laydin ka caawinaya dhibaatooyinkii abaarihii iyo diihalka haystay dabadeedna loo adeegsado qaab olola ah waxa kale oo iyadana ugu baa oo dhacday in darad deegaanka loo yaqaan sabab wanaag ay ka dhacday iyadoo diiwaan gelin ka socoto in rag Saladiina oo rag dibjiriina wata inay weeraraan oo dadkii meesha joogay xabad la dhacaan oo dadkii kale eriyaan arrimaha noocaas ah oo mar walba soo noqnoqdo oo mar walba dadka soo xasuusiya markasta oo Soomaaliland doorasho ka dhacayso gobolka Awdal ama dadka Awdal ee ama dadka ku dhaqan gobolka Waqooyi Galbeed ee Gedo Buursi waxay xasuusinaysaa in ama dadkooga la dilo ama dadkooga la barakiciyo ama dhulal ay leeyihiin lagu murmo maxaa arintaasi mar walba ku jaangooyay oo arintaasi uga dhici weeyay gobolada kale oo u gooni yeelay iyaduna dadka reer Awdal ee ama lugahayaha ku noolaado ama Gabile ama Wajaale ama Awdal intiisa kale ku noolaaday Joshua way dheertay Faisal tana tiri dad baa lagu soo ololay in la siinayo raashin oo markii la soo bixiyeyna la yiri hebel soo dhaweeya anuu runtii horta taama aaminsani waxaan u malaynayaa si kala hadalka loo yar dhigay saxaafaduna way fara badan tahay arintaasi haddii ay jirtana waxa ku ceebaysan xisbigii waxaan ka dambeeyay oo ah xisbiga kulmiye waxa kulli ani ay la muuqatoon in la yiri diiwaangelintii baa la gelayaa xisbiyadina way dhan yihiin marka la soo baxo oo arintii diiwaangelintuna ahayd weli lama gaadhin olole haddii ay cid gaari ku ololeysatayna iyada ku ceebaysan runtii tan kale maxay ahayd goobta la weeraray iyo dhulka maartay la xanibay runtii aad baan ugu xumahay in ay jiraan goobo xaniban oo doorasho oo diiwaangelin aanay ka dhicin maanta inay jiraan aad baan ugu xumahay shan sano lix sano ay maanta maraysa xilliga xukuumadan haysatay lixdaas sano waxay ahayd in mar hore laga hadlayahay oo goobaha la furo maaha in goob gobol leeyahay la xanibo goobo kale oo gobol kale leeyahay aan la xanibin waa khaladaas runtii in maalintii ugu dambeysa la yiraahdo wasiiradii ka yimiday Hargeysa ee Boorame yimid ayaa ka doodaya goobaha in wixii laga yeeri lahaa taasi waa nasiib darro aad weyn weeyaan waxa ahayd in hore loo soo dhameeyay arrintan mar hore laga soo wada hadlayahayd in la soo furayahayd in dadkan xaqooga loo ogolaadaba ahayd oo ka codeeyaan meesha ay xaq u leeyihiin inay ka codeeyaan may dhicintii runtii haba xanibnaadaan goobihii way dhacday goobta kale la soo weeraray taalifteed waxay ahayd iyadna nasiib darro iyo jileec xagga xukuumaddaaba ahayd waayo dee meeshu maadaama ay ku xigto goobo kale oo la xanibay waxayd in ciidan adag la dhigahayd haddaan ciidanka adag la dhigin dee waa vulnerable weli waa vulnerable goobihii waxay la mid noqonayaan la xanibay marka anuu reer Awdal la mid baan ku eedeynayaa waxa weeye inay qaataanba ma yahayn diiwaangelinta haddii ay goobo iyagu leeyihiin oo gobolku ka mid yihiin ay xaniban yihiin waa arrinta la isku hoysaasi arrintaasi ee markii ugu dambeysay lagu baraarugo weeyaan eedana waxa iskale xukuumaddaale iyo kulmiye iyo reer Awdal baa iskale dadka masaakiinta ee sabab wanaag degan iyo lixda kale goobada xanibanna lix goobad wax yar maaha wax weeyaan wax degmi ku dhowdhow yihiin waxa in la furay ahayd oo diiwaangelin laga sameeyahayd oo loo ogolaado dadku inay maaragtay iska diiwaangelin kaadh ka qaataan waa hagaag gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay mudane cabdiraxmaan cabdullaahi aamiin dabcan waxaa tahay saad sheegtay imika inaad tahay nin aqoonyahan yacni dhinaca xisaabaadka ama xisaabaha ku wanaagsan dabcan waxaa kaloo aad sheegtay ama aad ka dhawaajisay ama aan ku ognahayba inaad ka tirsan tahay xisbiga mucaaradka ee wadani adoo soo koobayo maxaad ku dooratay inaad wadani ku biirto ood kulmiye aadan noqon ama u cid aadan noqon maxaadse u sheegaysaa dadka qaladka ka aaminsan in wadani lagu biiro ama wadani laga mid noqdo ama maaragtay himilada wadani aysan ka wanaagsanayn ama aynan u soconin xisbiyada kale maadaama xisbigii udub ee burburay yacni dad badan oo reer Awdal oo tacab ka galay ama ay la yacni dhibaatooyin badan kasoo gaadheen xisbiga kulmiye markuu talada qabtay yacni waxyaabo badan oo ballanqaad u qabtay in wax u dhisi doono ceelal iyo wadooyin iyo arrimo badan inuu wax badan u qaban doonana uusan qabanin ooguna uu abaalgudkoogii ama abaalkoogiina uu noqday inuu dhammaan ka dareeriyo nidaamyadii ama meelihii ama xafiisyadii ay joogeen wadani maxaad adigu u tilmaamaysaa dadka kale ee arrimahaasi
ama labada xisbi hore oo ku hungoobay inay baartay ay ku soo dhawaadaan runtii wasaad sheegto reer awdal wax u badnaayeen xisbigii loorin jiray udub markii xisbiyadu furmeen ee xisbi kulmi iyo u cidiyo udub tartamayeen waxa jirtay runtii in markii hore ajendoogii ama political agenda ay soo qorteen oo dhamaantood isku mid ahaa oo wax saas u different aanay jirin dhibaatan aanay ka jirin ololihii ugu horeeyay laakiin mushkiladu ay dhacday markii ay sii daba dheeraatay doorashadii hore u dhici weyday in xisbiga kulmiye oo aan aaminsanayn ba runtii anigu waxaan aaminsanayn in maba aaminsanaynba in daahir ayaa xukunka laga ridi karo reer awdal waxay leeyihiin mar walba waxaynu nahay kaalinta labaad baynu nahay anigu waxaan aaminsanaa inaanay marnaba meesha soo dhigan daahir ayaa xukunka qaadi doontaano heerkii uu la gaaday si aad baray heer la mid a ama ka sii daranba uu la gaadhayo waxa weye iyaguna reer awdal may aaminsanayn inay xukunkan sii haysan karay horta meesha laysla dhaafsanay waa halkaas waxa weye dhaliishuuna waxa weye waxay ku xidhan waxay ahayd xag daahir ayaa la iska lahaa markii dambe ee xisbiyadii kale ololayaashoodii ololihii xisbiga kulmiye sameeyey wuxuu gaadhay inuu markii uu awood ku waayay inuu xukun ku qabto esanamnimo oo ay taageeraan dadkii snm soo halgamay cid wa dhegeysan weyd cid dhegeysata waa la waayay wuxuu markaa u bedela haddana inuu qaab qabiil ku ololeeyo qaabkii qabiil baa keena markaa in reer awdalna ay u wada odeeyaan udub maadaama nin reer awdal madaxweyne ka yahay qaabkii qabiil ee kulmiya ku ololeeyey markii dambe haddana uu xukunkii ku qabsaday ma odhan waan xukunki waad qabsatee dee bal haddaba ka bedel oo maaragtay nidaam dadku wada leeyihiin u bedel wuxuu kusii waday sidii buu kusii waday reer awdalo marka horeba aan ku lahayn dad fara badan oo taageerayaal u ah xisbiga kulmiye ayaa haddana intii la halgantay oo runtii halgan dheer lasoo gashay oo ay ka mid ah raggii la halgamay professor ismaaciil oo kale oo raggii markii ay xidhnaayeen ninkii la odhan jiray gaboose iyo maxamed xaashi iyo ninkii yidhi buu ahaa waa let's go to peace march aan ku tagno maxay ahayd mandheera subaxii baa lasoo daayay subaxii ku xigay baa lasoo daayay inaanay taasi dhicin runtii halgan weyn buu kasoo qaatay raggii baa ayar la dareeriyay haddana oo xisbigii wuxuu noqday xisbi aanu ka talin siilaanyabe ay niman dhallinyaro oo maaragtay aan siyaasadana u bislayn ay ka talinayaan oo aan xisbigii haddana aanu noqonaynin aanu una muuqanin markaa xisbi dalka isku hayn karaa marka waxa dhacday maanta waxa la gaadhay in haddana doorashadii kale soo gaadho meesha kulmiya weli waxa ka dhex muuqata esanamnimada baa ka dhex muuqata ilaa hadda xisbiga markaa wadani wuxuu kaga duwan yahay waa xisbi marka horeba ay u dhan yihiin beelaha soomaaliland meel kastoy degaanba guddoomiyuhu waxa weeyaan ciro cabdiramaan ciro oo kasoo jeeda beelaha dhexe guddoomiga ku-xigeenka waxa weeyaan mudane axmed muumiseed oo kasoo jeeda muxuu ahaaye gobolka awdal rag kale golaha dhexe ku jiraa jira hogaanka sare waxay u badan yihiin beelaha cidhifyada u badan yihiin uma badna beesha dhexe runtii marka waxyaabaha anigu aan ku doortay inaan ka mid noqdo wadani waxa weeyaan waa waxyaabahaas waxa weeye uu ka runtii ka furfuran yahay uu ka maharayahday qaabka loogu jiraana waa ay ka fiican tahay qaabka loogu jiro xisbiyada kale xisbiga kulmiye markii ololaha gelayay guddoomiyuhu wuxuu ahaa dee nin wuxuu ahaa reer burca oo muxuu asiilaanyu ahaa ku-xigeenku burcu ahaa saddexaad wuxuu ahaa wuxuu badankood ka afraad buu ahaa cabdiraxmaan cabdillahi ismaaciil sayli oo madaxweyne ku-xigeenka iminka guddoomiye ku-xigeenka afraad buu ahaa marka facka ugu horeeya aragtida ugu horeysa waxaad ka arkaysaa inuu ka furfuran yahay xisbigan wadani xisbigii kulmiye iyo ucid oo isaguna runtii aan ahayn xisbi xun oo maaragtay qaab qabiil ku socda laakiin weli xisbi aan runtii awood badan aan dalka kulahayn aad moodo maadaama dadkii aanu saa u ballaadhnayn dee waxa weeye laba xisbi unbaa inta badan dadku culayska saaraan markaa sidaas baan ku doortay anigu xisbiga wadani waxaan leeyahay dadka waar cabashada waa dhammaatay yaan la cabanin waxa weeye xisbiyadu waxay u baahan yihiin in la galo in la taageero in dhaqaale lagu bixiyo in cod la siiyo in la halgamo marka uu guuleysto si aan lagaaga yeelin xisbigii haddaad laakiin maanta xisbigii guuleysto tiraahdo waxba layma siin oo wasiir layma siin oo maaragtay xogeeye layma siin dee waa fadeexataas markaa codkiina lasoo baxa hankiina kor u qaada waxaan leeyahay doorashada gala waxaan leeyahay taageera lacagta bixiya saasaan dadkana ku gabaabinaya waa hagaag
barnaamijkii aan caawa ugu talagalnay inaan bulshada usoo tabinay ee aan ugu magacdarnay Arlio Today ee aad ka daawanayseen TV-ga Airo TV. Intaa ayaan kusoo gunaanadeyna. Waxaa barnaamijka marti inoogu ahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aamin oo ku magacdeer Atom Degan, magaalada London, carriga Ingiriiska. Waxaa idin daadahaynaya anigoo Faisal Cabdulaahi Xaaji Cabdi. Xagga farsamada waxaa inaga caawinayay Injineer Gandhi. Inta aan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.